inaad caws iyo maankaal iyo bakhti ka soo dhiragto tirada wax baan raraya waxa ka horaysa in xaniyeed leedahay ayarta dagaalka kulul ee xasan dhul boobe oo reerkiisa ka wakiil ah oo lagu sheekay muqdisho aan leenahay dadka naga rar kadibna waxa xasan maalmaha ku guda jiray haddoo ay beedankeeda leeyahay tababarida ciidamo iyo sidii qabiilada lagu rari lahaa shaar dowlo arrintaasoo la filayo in ay ka dhacdo farasaar iyo dagaal qaraar bal horto fiidiyowga ila daawo kina ay qoslaayeen qoslaaya hadii la dilo oo dir toogasho lagu xukumo wallaahi oo billaahi oo talaay ninka loo dilmay xasan shii maxmuud baa lagu dilay anaana beesha abargidir waxay leeyihiin haddii hal qof naga dhinto ama xataa mid xeeran oo maxkamada xukunta la toogto xasan gerr guurtan ku aarsanaynaa yidhaan meel ka sokaysana ma celiso da waa xasan sheekh xasan sheekha aana qabiil loo dilaya xaaladuna farahay ka baxday waxaan rabaa ciidamada xoogga dalka oo maalmahan tababarada loo xiraa laana rabaa in qabiilada lagu weeraro waxaan leeahay laydiima tababarin inaad qabiil weerartaan xasan ujeedkiisu waa ilaahay kuma diidee in shaar dowlo oo reerkiisu dabada ka riixaan inuu qabiilo kale xamar uga raro waxaa la yidhi hadda ka hora waxaa la yidhi dalkaada daafac diidi ma isaaq ku duulna yeeli ma ciidamada ina siyaasad loo isticmaalo waa qalad war soo dhawaada maalin wanaagsan xaaladdu waa mid degan jarankii weeye fiidiyowga asxaabtaada la wadaaga dangu cusubta nagu soo bir maalmaha waxa socda dagaalo laysku midi sahanayo u dhexeeyo xasan sheekh iyo reerkiisa iyo reeraha kale ee degan gobolka banaadir halkaaboo mataqaanay dhurwaaga waxaa la yidhi hadlaayo midka aamusan baa ka daran habargeder way ba hadleen laakiin anigu waan aamusanahay dhulka hadda ciidamada loo tababarto ama layska raraayane boqolkiiba 30% ka deganahay boqolkiiba 30 habargederta qaylinaysaa boqolkiiba 40 ay degan tahay boqolkiiba 30 anaa degan 30na waa soomaalida kale waxaan rabaa xasan waa kaaraan busleyo ka yimid maranaayo waa dhul dowlo waa dhisoo haya lacag dowlo reerkiisa ugu dhisoo haya reerihii kalena inuu raro u rabaa waxaan leynaha markii cid la rari karo ma jirto annagu hadda waxaan taaganahay war sheekh adayabaal iyo galcad iyo waxaas waaba soo marnihi mir tuuga iyo waa ka soo farcalan habargidir marka waxaan leeyahay wax noo dhexeeya ma jirta ayaan laydin cagajuglaynin kaaraan inaad qabsataan ood istaan walaa wax idinka hor taagan ma jirto maanta habargidiray xasan sheekh markuu idinka raraya dhulkii aad xamar qurxiseen waxaa idinka sahlan inaad kaaraan intaa ku duushaan ood qabsataan aad dhistaan sida aad hodani u dhisteen aad u dhistaan lama raba inaad dadka la dulmiyo waad ogtihiin sheekadaanu xasan iyo dhul dowlo way ka weyntaa reerka oo xasan kasoo jeedo waayi lasoo dhaafay waxay ku taamayeen oo idaacadaha laga maqlaay in ay rabaan muqdisho in dadka kale laga rabo laakiin muqdisho waa la wada degan yahay ayagu waxay ka degayin degmada kaaraan horumar ahaana ka fool xun degmooyinka kale gobolka banaadir anugu waxaan dhihi lahaa dadka kale haddii kaaraan la deji lahaa mar horea la dhisi lahaa mar hore lambarafari intaan dhisayn haddii kaaraan kaaliya dhista la dhihi lahaa waa horaa waxaan ka dhigi lahayn magaalo in dad muslin leh haddii marka oo xasan rabo in uu dad raro waxaan leynahay inaa maankaal iyo caws intaad soo cunto waxaan rara tiraada xasan oo wax ka horeyso xaniyaheed laysku raro in aada leedahay waxaan rabaa oo kale fiidiyogan haddana fiiri xaaladdu adag tahay waxaa meesha sicid dhalooda uu ku dhintay baa anaga dhan ku baabeynaa haddii kale magaca habargidir diraacyo waa dagaal muhurto arrintu waa dagaal muhurto madaxweynaha reereysan ee baraawo ku duulay ee reerkiisa nairobi kula soo shiray waxay isku dhufsadeen xisaab khaldan horta xisaab khaldan ay isku dhufsadeen meeshaan meel yaroo boosa oo ama nus boosa oo dowlad leedahay layskuma haaye dhulka xamaraa la rabaa qaab reereysan oo dowladeysan in layskaga kiciyo ciidamada horta wax lagu weeraraayo reeraha la weeraraa way u badan yihiin ma suurto gelayso wax intaan la fulinna wax ka horeyso in laga fiirsado laga baaraandego la qorsheeyo maxaa ka imaa kara la yiraahdo annagu waxaan ogeynaa iyadoo dagaal shabaab lagu jiro laakiin madaxweynuhu inuu dagaal qabiil ciilaamiyo uu yiraahdo ma taqaanay reerkayga ciidamo dowladeeda reeraha kale uu gacma qabanaa adeeru dowladda dhanba waa annaga ciidankiiduna waa annaga maragna waxa kuugu filan marka uu dagaal dhaco sida dhimashada iyo saraakiisha dhimato loogu kala badan yahay sidaasaa ciidankana loogu kala badan yahay xasanoo marka ninkaa raraysay wiilkiisa ha ku xisaabtamin horta duqonnimada koowaad iyo jabka koowaad xasan meeshu ka geli doonaa waxay tahay isla reerkuu raraay odaguu raraay iyo habartuu raraay iyo islaantuu raraay ilmahoodii waayo wuxuu ku tashto waayo tabar kale uma hari tabar kale hadday u harto qawariji baa la yskaga xorayn lahaa galcadii mise gawaayo busbud iyo cood weynaa la tigi lahaa
دارو نبعي انو رقودي عيال بعضا حلو كين لها تبرو مركة مجرد وان ننكو تشارا مركة ننكو رراي ويل كيس ننكي رراي ويل كيس وكو تشتوها هذا يروح عصوات دقو نمو اي حساب لان اي مانكالك اي معسارات اي محقة اقل حمادة لقا تحلوة انو عدو نصع دابا حسن واحان كالاو رير كيس واسكا عم بول عرب سارا معنا بضان ملاهاني كارم تو دانو علنين لكن هديو حسن اسكو دايو ويلشي او نوغ سوق هذي ان اعادو قو سوماليا لدريرا هدو اسكو دايو نوغ انناغ نوغ براك ايو ان وحان لاينا هاي مكو سور تقليش انو هبر قدرو ما هدلو انا اسكا هدلو هايو بقول كيبا صدن حساب يرما ماشا لو سعودو ان نفغادا ايو قروحدو تالو هدير او قروح دانت عان شغيسيد een anaga sida ka dhigno hadaan anoo ka dhigan sida kaaraan bay noqolay xasan markay lama rabo inuu guri hayno quraan markuu arkay inuu soo jaclaado reerkiisuna ay been u soo sheegan jawaab bar qabiye waxay dhagaha loo noqon yiraadin oo yimaada markaas oo digir ka soo dhargay xabad weyn waxaan leenahay dhisa sidaan u dhisnay u dhisa kaaraan adeer laakiin anaga guri hayna inaad jaclaataan waa guuraysinay waa noqonaysin xamar lama kala laha nin walba gurigu ka degan yahay leh ولكن هناك الكثير من الناس يقولون ان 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 هناك yaan kaara ka qaadan muga ka soo daba orod hadda baadiya shabeelada raaxanta tuurma ka bilowdeen aad loo maan ka raad ayaa ku weysay ee hadda waxa jirtaa walaal la xawaalay in la soo tuugto marka hadda hadana dhulkan dibdimiska iyo biyaah maashi inaan si biyaana iyo saraha aan ka dhisnay oo qarash ku noo galay dad soo aan shaqdo waxaan u maleeynaa in aad u hordaan dad kaaraan dhaafta hadana aan dhisi doono oo sodon sano kadib laga wada hadli doono ee habar gidrayda af leh ani waxba igama gelin ayaga hadlaayay لكن أنا وعك الله هوا تيدا مركان هاي ويل حوا الله مع وزلاه حسن أنا جوري نجا مرة ركرو ما لنا مسعون وابكوا نلنا وابكوا كرني ما بقى وحلا ما منا خامبا ماشان أبك أب دولا كنا حالنا ودولا هدي ما تغني لا بقى بلس كنا حلو نكاسو أسالة أنت يجري أنت أفرتن سنة أنت جنين ويل كي كورشة أفرتن يو لا بس سنة وجراء أنت يجري أنت كعد واليه للا هذا يرو دول كان نبى مالنا ودسا حمر صومالي ذا كله هذي تاي مرصد هذي تاي بالجذر حوال ومد إله هي وكله دول كحمر كده جنته ودول فهم كرو قرآن لكن غير كذا مسير سن قري هذا كده جين استان كم مسير سن وده حسن ونوجر إن محام إعلان أسرنا مع كاران ودي سوى كاران اللي هنا سيو طالع بص توج نمو دراجو حشيش جد كلا لفوف فدي قفل الدليل عيال وير غاب دره قشن لامي قد عيال جد كجيدا كوباي قري دودنسا هيا مركا انو دسنا درتا مركا ان انت كا غورنا اد سيحبت اخلي انو عاصا وريلاه يو حسن دولانك زود دج سي انو توسنا تبرتيس يي واخا او سوماليكيا هدينا لاغا رارو دب دمبو ما هدلينا والله مر دمبو ما سو هدلي دونا تو حسن رارو حسن انا غنمو ران دد وراني كره منين ان تاتا سي كم مسؤول با ناي دد كان مخوغ يي ديغرت يي انت كسو دهرغي ما تقاني اخلوغو او يهاي اخلي ريو يا اخلي مانغا ما علينا ان والدين يابا dadkan ala wada rarayoon meesha wada deganaayo waxaan leenahay iskaashato ma kuftay aan iska warhayne aan iska warhayno aan iska warhayno yaa qolaba gooni loo dilin ninkaan dawladda ku xisaabtamo waa reeraan ugu ma dhacee aan iska war qabno hadda labada reero waxaan u maleeynaa loo dilin leeyahay waxa wada habar gidir waa reeriyey xasan siyaad barro ku xog badan oo diyaaradii taangiye wato meesha iskaga tagaadeer waqtigaada waa dhamaaday yar marka xasan hadda qabiil milishiya beele reeraha la rara u badan wato waxba nooma dhimi karo marka kaliya waxaan rabnaa in aan iska war hayna bes baqadana ha bilaabine macuusley baa meesha idala degane habar gidiray habeen madow meesha ka cararine xasan kaaraan inaan ka qaadno ay tanta ku jirtaa si uu edab u yeesho hadda fiiri waxaan wada deganno kale abgaalka meesha la yiraahdo sinai markaan guri dhagax dhisan hoose bac ka dhistaa nolosha dhanba noocaas ay ka yihiin markaasay waxay gulin waayday rarayna maadi kaana rari karo maba narari kartaan haddaan narari kartaan ma soomaali digaraale baladweynad noogu imaanayeen wariyaha xisaab qaldan la isku dhufsan yaanan ma taqaanay la riyoon yaanan ma taqaanay wax inta la jeclaado loo maleynayo in jacaylka wax lagu helo
نوال بو وحواء حني هذا فول نوال بو هذا جوري دسون نوال بو هذا وإس نظام نوال بو هذا وإس قرح نوال بو هذا وحواء حافظات إسكع جاتي كارم بزلي والله بقى أبدي كده رد وحي بليهم بحسن دلينا بعد بخوف نقدر نتلا لكن أنا قاعد حسن دلينا دي مينو لكن وعلى إن حسن يريك يسوع نجا مال نجا مرة ركران ورك إنه عدي إن أسكفا فانا ما أسكع قايل أنا مرة هل كي أبدي كده تاجين حسن أنا بكو أرسلنا أنا جا مرة كورب النومي ما كران ما نال ركرو وحن ليا بره وحكنا لما يابني guriga gudda stanja alaad fiir wa qiyaal ku nool dadka ilmoodu waxay ugu shaakeen gurihaasi muqdishaad leedeen laakiin guriga nimbaadist maashan way banaaneed nimbaadist asoo maxaa u dhisweys habka war raaka kaliya wa qiyaal ku nool walaa ilmoodu uga shaakeeyo guriga dad kale leeyeen waxaasna oo adduunka lagu ma joogo aan ugaada waxa rabaa guriga aan aabo ku dhisay oo adigu aad leedahay hadaan aniga dhintay inaad tiraado dhigi karto laakiin habka ilmoodu intay la bara fariya xaafadaha ina tagaan ay sawir ka soo qaadaan ilmoodu ugu sheekeeyaan ilmoodu been u sheegaan waxaasna wax soconaa ma